dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay maanta howlgal ay ka sameeyeen deegaanka galka Saalimow oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose ayna ku dileen ilaa iyo 12 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab 10 kalena ay ku dhaawaceen. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ay ciidamada ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qorsheynayeen. War saxaafadeed ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaana lagu yiri howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii la qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale laga hortagay dhagar ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallo hore ay u fulisay hay'adda, kuwa oo dhacay 4 maalmood gudahooda ciidanka qarankana ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo tiradaasi aan weli si madax bannaan loo xaqiijin. Sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay fahmeen muhiimadda in hal meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Howlgalkan ay fulisay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaana ku soo beegmay iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay kordhisay hay'adda howlgallada ay ka fulinayso gobollada dalka Soomaaliyeed, isla markaana ay ku beegsanaysa goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamed Daahir Cabdullaahi, Raadiyaha ETV-ga Shabeelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.